allahuna xariiste markii xalay cisbitaal ku yaala magaalada muqdisho uu ku geeriyooday maxamed ibraahim xaabsade oo ka mid ahaa baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa magaalada baydhabo looga diyaar garoobayaa aas qaran oo halkan loogu sameynayo sida uu sheegay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed xasan fiqi ilaahay ha u naxariistee maxamed ibraahim xaabsade waxa uu dhashay 1913 wuxuuna ku dhashay deegaanka toosweyne oo gobolka baay ka tirsan intii uu noolaa maxamed ibraahim xaabsade marxalado kala duwan oo lagu xasuusto ayuu soo maray cabdifitaax maxamed ibraahim geese oo hadda ah wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ka sheekeynaya inta uu ku xasuusto taariikhda xaabsade maxamed ibraahim mayba dhaladay 1918 may ka dhaladay deegaanka toosweyne oo ku tirsan degmada berdaale 1972 mayba galay dhiniga ciidamadii galay waqooyi galbeeda muddo badan ku shaqeeyay 1988 mayba wareegay dhiniga ganacsigii aan wareegay markii dalka arday burburi 1990 mayba bilaabay dadkii halgankii jabhadoogii deegaanadu dalkunka difaacay aasaas sida SDM iyo kumidahay kubacda markii arday dadka ka xadgudbeen deegaanadu hatana mayba hay aasaasiyaalkii ururkii RRA ifkana mayba un ku tabay lixdan iyo lamo ciyaal oo wali dhaleen wali isu dhali iyo wali sii dhaleen ah siyaasiga madoobe Nuno Maxamed Sheena Macalin Nuuro iyo Cabdullaahi Aadan Shaleetey waxay ka wada tirsanaayeen ururkii la oran jiray RRA xaabsada gudoomiye ku xigeen ayuu ka ahaa waxay ka sheekeynayaan wixii ay ku xasuustaan marxuum xaabsade xaabsade ilaahay aan naxariisan tan kala way waana eedan halka miyahay marka way ku bilaa SDMT ka baadi RRA sagaalung iyo shanti tumu itodobadi bilay sagaalad ragii isla aas aasniya ka jari xaabsada inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maxamed ibraahim xaabsada ilaahay naxariisa runtii maxamed ibraahim xaabsada waxyaabaha uu ka xasuusadaan wali kuma daaytay an usahay lan oo macnaha midnimada ummatan iyo lan gumaysidiida in usahay ka xasuusadaan runtii si khaas ah uu wali hanay dhamarnay riganta fadhiyo badan halgankii dheeray oo ururkii RRA xornimo doonka dhulkan ay usahaan gali way hay dadkii lagu shaltabu way oo wadankan ha deersii in inaan iska koy 4.5 Soomaalida kale wal kale geeb sanan dadkani deersii way rekord Soomaali oo dhan ee maslahay in meel usroogana meel tunti bulshi ya hada jirti bulshi sada amal meel alle meel us markaas roog hal saar roog sa amala umad ilaahay meel kastaba kooyto ya aragtay amiraasi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka sida aadka ahna ugu dhawaa xildhibaanka geeriyooday ayaa waxa uu marxuumka ku sifeeyay mid ay tabi doonaan dhammaan ummada Soomaaliyeed may geek roogne lan ko beeli lan rabbo tooga yaro madib reeng masa khaytar ya le hob qof qof garab hay sagaawahay geesahay heelalay hob la arin usahata wahay geek may roogne rabbo toog je badayaan hob la sheer janaazada ka tukudaan mariyale akhriyan maxamed xasan fiqi wasiirka beeraha maamulka koonfur galbeed ahna kusimaha madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay gudin qabqaabinaya aas qaran oo baydhabo lagu sameynayo waxaanan go'aaminay in aan u sameyno aas heer qaran ah waxaana la magacaabay aan magacaabay gudi anigoo la tashanayo odayaashii iyo maraaqiidii iyo qaraabadii reerka oo macnaha uu ka soo jeeday waxaan magacaawnay gudi heer qaran ah oo uu gudoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdiraxmaan magaalada baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka koonfur galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay shariif xasan sheekh aadan ayaa maanta waxaa si aada loogu dareemay geerida xildhibaanka geeriyooday ee maxamed ibraahim xaabsade muxdin xusni tv ga caalamiga universal magaalada baydhabo